waxaa saaka magaalada oodwin ee xarunta gobolka darmad ee loo dareeray tukashada salaada ciid oo adxa dadweynaha magaalada oodwin ayaa isku soo baxay dhowr goobada ku yaala magaaladaasi balse dadweynaha ugu tirada badnaa waxay ku tukadeen barxadda weyn ee dooxa waxaa dadweynaha magaalada oodwin kala qayb galay munaasabadda ciid oo adxa mas-uuliyiinta gobolka darmad iyo kuwa degmada intii aan la tukan salaada ciid oo adxa waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay oo hadallo dardaaran u badnaa u soo jeediyey maayirka degmada oodwin ee cabdixakiin nuur muuse gudoomiye ku-xigeenka gobolka daanbareed ahna ku-simaha gudoomiyaha gobolkaasi maxamed cabdilaahi taliyaha qaybta booliska ee gobolka daanbareed isguduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka daanbareed waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan salaamayaa dhammaan xukuumadda kala duwan ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan saydici iyo dhammaan saddexda golqaran iyo saddexda xisbi qaran iyo afarta ciidan qaran ee jamhuuriyadda soomaalilan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay kolley annagu maamul baanu naho wax way qaldamayaan waana dee wax badan way naga dhacdhacayaana waxaan leeyahay maanta annaga ha nala saamaxa maamul ahaan annagu waanu saamaxaynaa dadka oo kolley waxba uma qaadno maadaama aan nahay dee madaxdoodii laakiin waxaan leenahay dadka wax noo haya hana saamaxaan maanta munaasibadan ballaaran ee ciid ul adxa awgeed waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan madaxweyne ku-xigeenka golayaasha qaranka iyo ciidamada qaranka kala duwan sanadkaas sanadkiisa ilaahay aynu u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyada ilaahay na siiyey inagu taam yeelo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda soomaalilan quluubtooda mideeyo khaasatan shacabka reerooda weyne inuu ilaahay garasiyo jidka toosan ee dariiqi rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka hore ilaahay ummadda muslimiinta ayaa soo iiday maalinta iidiid ajar iyo xasanaad ha ka siiyo islaamkana quluubtiisa allah soo jeediyo soomaalilanna ilaahay qalbigeeda ha mideeyo inaynu hagaajisanno danigeenna iyo amnigeenna iyo dhaqankeenna inagay dani inoogu jirta haddii aan laga hagaajin guri weliba aanu isagu kusoo fiirsano aanu waxa xun iska joojinin waxbaa inaga qalloocanaya taas waxaan leeyahay inuu wanaagga aynu u wada jeesanno taasaynu xasanaadna ku helaynaa wanaagna ku helnaa isu taraxumaan ama isu naxariistaan oo wixii ay isku caawin karaan isku caawiyaan oo waxa weeyaan isu tahniyadeeyaan taqabbal allaahu minnaa wa minkum waxa weeyaan waa runtii waa maalin aad iyo aad runtii ugu qiimo badan xagga alleh farxad ayay waxa weeyaan runtii mudan tahay sida awgeedna waxa weeyaan walaalayaal in dadku ay ku dadaalaan khayrka dadweynaha magaalada oodwin ayaa isku hambalyeelayay munaasabaddan ciid oo adxa waa cabdirasaq koronto saab tv magaalada burco